wasiirka hawlaha guud ee guriyeynta Soomaaliland Cabdirashiid Haaji Ducaale Qambi ayaa maanta si rasmi ah xariga uga jiray dib u dayactirka biyo dhaca labada bariish ee magaalada Burco waxaana halkaasii uga horeyntii kaga warbixiyay injineer Faarax Hussein oo ah injineerka dhismaha labada bariish ee isagu gacanta ku hayay waxaanu aniga oo ka wakiila shirkadda dhismaha fulisay dayactirka bariishyada qaybteedii koowaad waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa madaxda sharaf kale ee ugu horeeyo wasiirku waxaanu kala oo wasiirka isugu nimi iyadoo daadadkii iyo duufaanadii sanadkii hore bishii shanaad iyo bishii lixaadna qaadeen oo aan wax kharash ah oo loo hayaa aanay jirin madaxweynuhu uu amray in mashruuca qaranka ah ee wasiirku wado ee gurmadka ah lagu fuliyo lacag dayna oo baanku sii dayniyo tii baynu maanta midhaheedii joognaa gurmadkeedii iyo dhagaxdhigisteedii iyo dhammaystiristii baynu maanta dul taagannahay intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco muddooyinka sanad laga joogo waxaynu muddo daba soconay dhammaanteen ama gobolka ha ahaato ama wasaaradda howlaha guud ha ahaato ama injineer Faarax oo daba socday marba iyadan briiska wax laga qaban meel awdayay isagoo aan wax loo soo diyaariyaba jirin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin in hawsha ah aynu ku guulaysanay inaan maanta dhisno bridgeka labada bridge waxaa mahad ilaaha inaynu furo labadii bridge oo si adag ay shirkadda hiirad u dhistay wixii imika yaryar xaalxaal ee harsana siduu sheegay insha allahu biidnillaahi kariim gobol ahaan wasaarad ahaan iyo dowlad dhex ahaan aynu isleegi doonaa insha allah bismillaahi kariim roobabkii xilligiigu ee kal hore runtii waxyeeladaasu oo ahayd waxyeelo aada u weyn oo culus waxa ay dhashay in ay qayladhaan maamul iyo shicib ay sameeyeen dadka reer Togdheer qayladhaantaas markiiba uga soo jawaabay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Xaaji Muuse Biixi Cabdi iyadoo kharashkii ay ku maaragtay qiimeysay wasaaradda howlaha guud uu soo bixiyey si dhaqsa kharashkaasoo lacag $500,000 gaadhaysay hawshani hawl yar may ahayn labada bariisha burca marka la yidhaahdo inay dumaan ama in wax laga qabtaa hawl yar maaha maanta labadeenii bariish haddaan reer burca nahay waxa la odhan karaa waa dhaxal runtii aan guuraynin waa runtii maanta baqdin ma leh wuxuu yimi ilaa afar goor ama shan goor buu yimi wasiirkaygu uga markii lixaadee uu yimi nafsi kayr lacaadiya bay sameeyeen hadli goor gobolka ninka joogeena sida wasaaradiisu ula shaqayso ayuunbay ama wax kaga dumaan ama wax ku ahayaan marka waxa weyan wasaaradiisu si kayr lixaada bay noola shaqaysay waxaa kale unu mahadnaqaya bara saabka oo markii nala rabisay ciyaal iyo mootooyin iyo wadadiyo laga joogsan waayey markaan ka dalbanada ciidanka nala soo gaadhayo nagu garab taagnaa hawsha aan habeen ka seexanin maxamed siciid gaxnigu telefishinka caalamiga badcas burco